inta waan daawadayaal halkani waa telefishinka CSTV xarunteedu dhexe magaalada Muqdisho aniguna waxaan ahay Cabdiciis Cabdiraxmaan Haykal qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoonka aqalka sare oo eedeeyay madaxweyne Farmaajo tababarka socda Muqdisho oo maanta la soo xiray taliye xijaar oo sheegay inay tababar u furayaan qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka booliska shirka dhulsumareeb oo furmaya iyo wararkiisa ugu dambeeyay kulanka aqalka sare oo maanta lagu dooday arrimo muhiim ah intaasina waxa ahayn qodobada ugu door karan haatan asagii oo fidsan gudoonka aqalka sare oo eedeeyay madaxweyne Farmaajo warbixintaasi waxaan u sii dheeraynaa wariyaha Cumar Yuusuf gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeen dusha kaga tuuray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ana gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka abdi caashi cabdullaahi uu sheegay in madaxweynuhu ku xadgudbay sharciga waxana uu sheegay in hadal jeedintii shalay to golaha shacabka uu ku sheegay in wajiga saddexaad ee shirka dhulsumareeb dib ugu soo celin doono waxyaabihii ka soo baxa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya taasi uu sheegay in ay ka soo horjeedaan in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacab madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda kow qodobka konton iyo shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare laba qodobka lixdan iyo koowaad tirsigiisa saddexaad iyo toddoban iyo koowaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad-goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka saddex qodobka siddeetan iyo sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha in ay dooranayaan labada aqal ilowse dhowra inagu soomaaliya idaaya aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex heedood oo kala ah heedda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacab heedda fulinta iyo heedda garsoorka ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa heedood markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban laba aqal golaha shacabka iyo aqalka sare ee hal aqal keliya uma jeedinayo gabagabo waxaan leeyahay sharciga cid ka sarraysa ma jirto sharcigu isagaa u sarreeya qofkii gafana uu qabanay Cumar Yuusuf raadiyo iyo telefishinka City Muqdisho aad baa umaasantaha Cumar Yuusuf tababarka socda magaalada Muqdisho oo maanta la soo xiray warbixinta waxaa inoo haysa wariyaheena Salaqasiman Cabdi gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa tababar u soo xiray garsoorayaal cusub oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gudoomiyaha ayaa sheegay bulshada Soomaaliyeed in ay u baahan yihiin garsoor cadaalad ah uuna u rajeeyay garsoorayaasha maanta tababarka loo soo xiray waxa uuna sidoo kale uu shaaciyay in aan dib loogu laaban doonin walaas waa soconaya laakiin waanu adkaysanayna idinkana waxaa laydinka rabaa ka garsoorayaal ahaan in aad ku shaqaysaa wixaad ku dhaarateen oo keliyaad waxaad ku dhaarateen inaad ku shaqaynaysaan sharciga oo keliya soo ma
waxa la inaga rabaa qof kasto oo garsoora marka oo halkan jooga waxa uu ku shaqeynayaa inuu noqdo sharciga oo kaliya iyo sida ay ku jirtay danta cadaaladu haddii uu culays kale istaa kugu yimaado waan ogahay culayskan ka hadlaya ma haysto gudoomiyaasha iyo maamulka oo kaliya taa laakiin daawad baa idiin iman daawada waxa daba socda bulshada intan hadda ka hadlayay waa inta bulshada saameynta ku leh ayaa daba socota waxaa lagu leeyahay qofkani dambi ma gelin hebel baa ka dambeeyey waa la soo wanjalay waa la soo shirqoolay noo siida dabcan qofkaasi cadaalad buu kaaga baahan yahay laakiin waxaa la rabaa cadaaladii gaadhaysa inaanay saameyn ku yeelan culayska bulshada inta saameynta ku leh ka imanaya kugu socda waxaa lagaa rabaa adigoo miir qaba oo sharciga eegaya inaad dhegaysato dhinacyadii u garsoorto qofkaasi adigoo aaminsan oo qirsan inuu beri yahay ilaa iyo inta xukunkaaga ka soo baxayo marka laba mid un bay noqon doontaa ama beridii uu asal ahaan ahaa buu noqon doonaa dadna waad sii dayn doontaa ama dembiiluu noqon doonaa waad xidhi doontaa laakiin inuu beri noqdo oo beridii uu ku sugnaado iyo inuu dembiilo noqdo midna waa inaanay saameyn ku yeelan culaysyada aan ka hadlayna marka runtii hawl aad iyo aad u adag ayaa inoo taala cidda maanta la rabo inay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay wax ka bedeshaa innagaa kowka markaa sidii hadda halkan laga xusayey taariikhda waxaynu ka gelaynaa ama dhinaca wanaagsan oo ummaddan baynu isbeddel dhab ah oo la mahadiyo gaadhsiin doonaa ama taariikhda waxaynu ka geli doonaa dhinac xun marka waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala dhammaantiinna waxaad u badan tihiin dhallinyaro haddii ilaahay nafta idiin daayo muddo dheer baa laga yaabaa inaad sii shaqaysaan waxaynu rajaynaynaa soddonkii sanno aynu burburka ku soo jirnay inuu noogu xigo soddon sanno oo dhismaa oo dhismo dowladeeda oo dhismo dada oo dhismo dala waxa ugu horreeya aynu rabnay inaynu dhisnaano waxa weeye waa dadnimada weye waa dadka wey markaa garsooraha waxaa laga rabaa inuu ummadda tusaale wanaagsan u noqdo inuu noqdo ka lagu dayanayo inuu noqdo ka tusaalaha dhabta ah u ah bulshada waayo waxaa lagaa rabaa marka ay kuu timaado bulshada dhinacyada dacwadaha isku qaba in lagaa arko sawir wanaagsan oo qurux badan oo tidana qofku markuu kaa tago uu ka sheekayn karo ama kugu dayan karo inuu sawirka noocaasi ah muujiyo waxaynoo ballanaa isbeddel dhaba dhammaanteen inaynu runtii aynu gacmaha isku qabsanno oynu halkaa ka sii wadno howlahan aynu bilowna tababarkan dabcan noqon maayo kii koowaad laakiin waa ibafurkii iyo kii aad ku bilaabayseen shaqada hadda laydin igmaday dabcan waxaa jiri doona tababaro kale oo badan waxaana hadda socotaba oo gacanta lagu hayaa aasaaskii dhismaha maxadka tababarka garsoorka oo tababaro joogtaa cilmi baadhiso joogtaa siin doona qaybaha kala duwan ee garsoorka garsoorayaasha iyo shaqaalaha intaba waxaa kaloon diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano tayeynta hay-adaha kale ee dowladda siduu hadda taliyahow kalan kaga warramayey ciidanka booliiska gaar ahaan qaybta dembi baadhista in iyadana gacan weyn aynu ka geysano tayeynteeda iyo tababarideeda iyo towjiihinteeda intaba suleeqa siman cabdiraadiha iyo telefishinka city muqdisho aada baa maadsantahay suleeqa siman taliye xijaar oo sheegay inay tababar u furayaan hoggaanka ciidanka dalka warbixinta waxaa inoo haya wariyaheena cumar yuusuf taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa sheegay in hoggaanka ciidanka booliska iyo sidoo kale qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dalka ay qorsheynayaan in tababar ay u furaan qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka booliska soomaaliyeed taliye xijaar ayaa sheegay in baarayaasha xarumaha CID-da iyo kuwa kaleba ay muhiim u tahay inay helaan tababar maadaama uu yidhi in taliska ciidanka booliska uu yahay meesha ay ka soo bilaabtaan dacwadaha dadka ay keensanayaan dalkeennu annagu maanta wuxuu ka baxayaa dalcad buu ka baxayaa wuxuu ka soo baxay meel hoose waxaan rabaa meeshaa sare inaad idinka gaarsiisaan marka waxaa laydinka rabaa garsooraha caadiga ee dalalka kale effort ka badan xaqiijin ka badan kiiskaasi meesha ku dhammaanayo
يددال كبدان إن الله تمهدان لأن كربا هؤلاء أدق ولقيا بابا إمكانيات كدو إنه يسكيري هاي والربع الدالة إن المحوها يفرطه تدك آد قرطة وقادسة النفطه تد هذا الدقال كسوا بحي أو محوها سي حقيق دي اللوغة رأي أدقته يدل قادو باهنتهي إن أتكدح شغي نيسان مركا وحا وحالي دي كلات دردار ملايا إن أدل قادو يادتان baariska kiisaska iyo kabaaran digista iyo iyo xaqiijinta si aad u gaartaan gungaar saxa waxaan aaminsanahay aniga ciidanka armadaxda ee booliska oo dacwadu ka soo bilaabato ayaa aasaas u ah iyaga naftoodu inay sidaan kale muxuu aha seminar loogu qabto maxay yeelay waxay u baahan yihiin iyada naftoodu sida hadda idinka muxuu aha leedii si ay tababar garyaqaan iyo xaaladda dalka oo garyaqaanadii baraadkada geli jiray ka horeeya annakana insha Allahu ta'ala gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyasha rafaanka iyo gobolkaba iyo xiraalintaba waxaan hadda qorsheynaynaa inaannu baarayaasha dambiyada saldhigyada iyo xarumaha CID oo kale iyo inaan iyagana tababar u furno oo muxuu ahaa baraarujin iyo wacyigelin iyo kala saarid aanu ku bilowno si aanu dhammaanteed hal mar isula jaanqaadno waxaan idiin rajaynayaa dardar cusub iyo dhiig cusub inaad ku soo biiri doontaan haddii Ilaahay yiraahdo qaybta labaadna marka ay waliba soo baxdo cadaalada aad ku soo biirin doontaan Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho aad ba maasan tahay Cumar shirkadeedu sumareeb wararkiisu ugu dambeeyay waxa warbixinta amurka inoo haya wariyahiina timcade waxa magaalada dhusmareeb ee xarunta maamulka galmudu ka soconaya diyaar garowga ugu dambeeyay furitaanka shirkadeed dhusmareeb 3 oo la filayo dhawaan inuu halkaas ka furmo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka galmudugga Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa ka warbixiyay sida ay wax u socdaan iyo diyaar garowga ugu dambeeyay ee shirka iyo halka uu marayo halkaan kala hadlayna waa magaalada hada galmudugga Dhowsamareeb oo ay ku sugan yihiin madax sarsare oo Soomaalida oo Soomaaliya ah shalay toole waxa magaalada Dhowsamareeb yimid ama galmudug caasimadeeda yimid wafdiga kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxweynaha koonfur galbeed abdullahi lafta galan iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxweynaha hir shabeelle maxamed abdullahi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxdaas oo dhamaan waxay ku sugan yihiin magaalada dhusmareeb waxaa loo soo dhaweeyay si aad u sareysa oo deegaan ahaan iyo soo dhaweyn iyo amni ahaan intaba waxa weeye waxay xal ku bariyeen nabadqab iyo ficnaan dadka reer galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor iyo Cali Ciid baa ayay madaxweynuhu ku Cali Ciid baa ay hoggaaminayaan iyo labada gole ee shacabweynuhuna ilaa shalay waxay ku mashquulsanayeen dejinta iyo soo dhaweynta madaxdaasi waxa iyaguna la filayaa inay goobaha soo socda ay ku soo biiraan oo ay yimaadaan madaxweynaha Puntland iyo wafdi hoggaaminayo Saciid Dani iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubaland halkaas oo lagu goleeyay shirkii awl lagu balansanaa 15 bishan ahaa dhusmareeb 3 marka wufood sidaas ay u soo qulqulayaan shirka wuxuu noqonayaa ku talagalkiisu markii madaxda hadda naga baqan inay soo gaarto laakiin madaxda hore joogtay maadaama deegaankooda joogan madaxweynaha Soomaaliya uu joogo madaxda kale joogta inay gorgori is wararkaan in hadii la sheekaysto haddii waa shir aan shisheeye u sandaadhinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn Soomaali isku timid waxa la isku yimid ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysa looga yimaado marka madaxda ama madaxweynaha ayaa hawlahaasi u yaalin shalay ayaa waxa magaalada Dhowsamareeb ee xarunta maamulka galmudug gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo si ay uga qayb qaataan shirka Dhowsamareeb 3 oo dhawaan la filayo in halkaas uu ka bilowdo Cabdiraxmaan Xaaj Saciid Timcade muqallim qalbaahiyaha City magaalada Muqdisho aad ba maasan tahay Timcade xilibanada aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho mudaniyaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeeshay kulankoodii caadiga ah ee ay xilibanadu ku dhageysanayeen warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ugu horeen waxa warbixinta guddiga aqriyay
xogahayaha gudigaasi senator Xuseen Sheikh Maxamuud. Gudigaas madax banaan hadda wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Waxaa dowlad goboleedyadii xubnahoodii ayaa ka maqan. Annaga waxaan ka koobannahay 10 xubnood oo baarlamaanka ah iyo 6 xubnood oo dowlad goboleedyada isoo dirsadeen. Annaga xubnihii loogu talagalay dowlad goboleed si fiican inoo shaqeeyeen. Gudiga ma taqaana madax banaan ayaa xubnahoodii aan wali ku soo biirin. Saas ay tahay, laakiin annaga shaqadii uma aanan joojin. Inaan kooram haysano shaqadii qaban karna ayaan u aragnay, waana shaqeynay. Natiijadan ayaa ka soo baxday hadda joogta la tashi dowlad goboleedyadii shacabkii iyo baarlamaankii federaalka Soomaaliya in lagala tashado, kadibna uu mataqaana hore usii wado waajibkiisu ka guto. Marka warbixinta waad haysataan, halkan ay ku kooban tahay. Waxaana la diyaariyey koronaha ka hor, waxaa la diyaariyey loogu talagalay la tashiga dadweynaha. Mudane guddoomiye mudanayaal, waxaa jirta bilowgii markii aadna ansixiseen oo xubnaha labada aqal guddigan la socodku ka kooban yahay aadna ansixiseen, waxaa jirtay aad la socotaan in aan raadsanay shaqadii naga horreysay guddigii baarlamaankii sagaalaad iyo guddiga madax banaan hore u soo shaqeeyeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dastuurka markaas jirtay in oo isfaham yari mataqaana ay dhacday markii koowaad waa la socotaan, laakiin markii dambe heshiis ayaan gaarnay, qorshe wadajir ayaan diyaarsanay oo wasaaradda dastuurka, guddiga madax banaan iyo guddigeenna aan ku wada shaqeynaynay. Guddigaas ayaa waxaa aan kala dhex baxnay qorshe farsamo, qorshahaas aan kala dhex baxnay qorshe farsamo oo sheegaya qaabka loo diyaarinayo. Horey dhowr jeer ayaan warbixinna halkaan idinka soo jeedinay, waad la socotaan. Warbixinadaas oo aan marba qeyb idinkugu keenaynay meesha ay wax marayaan. Hadda dabcan koronihii ayaa dhexda naga galay oo muddo hore ay ahayd warbixintan inaad in keenno. Qorshahaas farsamo marka wuxuu sheegayay oo la jaanqaadayay midka hay-adaha dastuurka inaan saddex qaybood u kala jebinay, 15-kii cutub min 5 cutub inaan u kala jebinay. Qaybo ka mid a warbixintooda, laba ka mid a warbixintooda aan hore idinkugu keenay. Baarlamaankii sagaalaad ayaa sidoo kale wuxuu noo sheegay qaraar ayuuna siiyey habta ama tabta mataqaana loo sameynayo dib uegis dastuurka inay mataqaana tahay qeyb farsamo, qeyb wada xaajood inay u kala baxaysay. Taas ayaan qaadanay, qaraarkaas ayaan ku soconay. Intaas markaan qorshaha la nimid ee aan diyaarsanay, qorshe farsamo oo hoosena aan sii diyaarinay, ayaa waxaa aan bilownay inaan mataqaana kulamadii ugu horreeyey aan la yeerano dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, talooyinkaas ka soo baxayna aan ku dhaqaaqno uu ku xigay shirweynihii qaran ee daahfurka dib uegis dastuurka oo 13-kii ilaa 15-kii May 2018 dhacay, oo lagu daahfuray wejigii labaad ee dib uegis dastuurka. Wejigii hore baarlamaankii sagaalaad uu ahaa, shaqadii baarlamaankii sagaalaad ayaan meesha kasii ambaqaadnay. Waxay nagu wareejiyeen saddexdii xulasho ayaan kasii ambaqaadnay. Kadibna waxaa ku xigay inaan mataqaana is-abaabulno oo aan agaasinno dadka muhiimka u ah inay dastuurkan mataqaana wax ku darsadaan. Waxaa la sameeyey mataqaana madasha guddida dastuurka, madal la yidhaahdo, oo ka kooban guddida dastuurada, baarlamaanada, dowlad goboleedyada, oo shaqada hadda aan meesha keenay nagala soo shaqeeyey qeyb ka mid a aragti ku soo darsaday. Guddi kasta oo dastuur oo dowlad goboleed kasta baarlamaankiisa iyo guddoomiyihiisa ayaa mataqaana nagala shaqeynayay. Sidoo kale waxaa jiray mataqaana kulamo hordhac ah oo aan saas u sameynay. Wasaaradda ayaa sidoo kale mataqaana madal samaysay. Waxaan bilownay marka inaan abaabulno dadka inay mataqaana taladooda soo ururiyaan, si marka aan u soo saarno. Horena warbixinadii waan kugu soo sheegnay, qabyo qoraalkii koowaad ayaan diyaarinay. Kan aad hadda haysataan waa kii labaad. Kii koowaad waxa uu soo maray saddex tallaabo ayuu soo maray. Markii koowaad 5 cutub ayaan mataqaana diyaarinay, 5 kale ayaa ku xigtay, 5 kale ayaa ku xigtay. Markaas ayaa kadib waxaa soo baxay midka hadda haysataan oo halka farqad ka kooban ama halka buu ka kooban. Qeyb kasta si aan u sameyno waxay soo martay dhowr tallaabo ay soo martay. Tusaale ahaan, 5 cutub ee koowaad si aan usoo diyaarino waxa ay maraysaa habraaca ku qoran 133 dastuurka kumeelgaarka aan haysano, oo ah 133 farqada shanaad oo sheegaysa guddiga madax banaan shaqada uu qabanayo inuu guddigan u dirayo uu leeyahay intaan soo diyaariya. Markii koowaad 5 cutub aan u dirnay, way soo diyaariyaan, way noo keenaan, waan la fiirinaa, talooyinaan siinaa, waan ku celinaa. Kadibay mataqaana haddana marka u dambayso talooyinkeenii markay kusoo daraan ayaan u ansixinaa.
een shanti cutub ugu horeysa saat lagu sameeyay qayb kasta oo kamida marka qaybtu wada xajo siyaasadeed u baahan wasaaradu waan u direyn inay ka soo shaqeyso wada xajo la soo gasho madaxaana qoryaha ku sayso dowlad goboleedyada way ku guuleysteen wasaarada dhowr talaabo hore een bay dhabo heshiiskii khayraadka hordhaca laga gaaray doorashada hordhaca laga gaaray iyo madaxaana wada xajoodka qayb si socday oo aan wali guul laga gaarin marka talaabooyinkaas koobaad meesha ku qoran yihiin waxa aan anagu isku xilcelinayna dhowr jeer oo marba aan madaxaana u direynay nagu soo xilinayaan aan sameeyney cutubka koobaad ilaa shanaad waxa ku xigay madaxaana cutubyada lixaad ilaa madaxaana tobnaad ayaa ku xigay sagaalaad ayaa ku xigay waxaa kadibna ku xigay cutubyada tobnaad ilaa shan iyo tobnaad ayaa ku xigay meeshaas waxaa noogu soo dhammaaday marka draftigii koowaad oon diyaarinay draftigaas ayaan waxaan ula tagnay marka madashii guddiyada dasaatiirta dastuurada oo aan dhowr meelood ku kala shirnay oo ay ka mid tahay laba jeer oan garuub ku shirnay maraan kismaayo ku shirnay laba jeer oan xamar ku shirnay maraan istanbul isla aadnay intaasba qabyo qoraalkii koowaad oon soo diyaarinay la tashadii hordhaca kadib ayaan kala tashanaynay sidaan ayaan soo jeedinay maxayna la tahay aragtidii ay ku darsadeen kadib ayaa waxaa soo baxday kan finalka ah hadda oo la yidhi la tashiga dadweynaha iyo asaga ha lala aado iyo baarlamaanka doodiisa asaga ha la geeyo kii hore sida aada meesha ka arkaysaan waxaa soo baxday shan iyo tobankii cutub ee aan hore u haysanay waxaa kusoo kordhay mataqaana laba iyo toban qodob hal madax oo cusub boqol lixdan iyo sagaal farqadood ayaa kusoo korortay waxaa la tiray soddon iyo laba soddon iyo afar qodob oo ama la isku daray ama mataqaana la isku guuriyey labaatan iyo sagaal farqadoodna waa la tiray laba qodobna waa laga wada xaajooday waa tii hore qabyadii hore kan hadda idin hor yaalla maaha kadibna waxaan u gudubnay aniga hadda si hordhac u sheegay qabyo qoraalkan hadda haysana suuq soo baxay la tashiyada guddiyada dastuurada iyo wasaaradaha dastuurada iyo la tashiyo hordhaca oo maamulada aan la sameynay kadib ayaa waxaa soo baxay qabyo qoraalka hadda aan hayno intaasi kadibna xildhibaane ayaa sidaan ugu dooday dooda meeshay ku socotay iyo caqabadaha dastuurka hor yaalay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dowlad goboleedyada gacanta ka geystay shaqadii hadda la qabtay oo ah saddexda dowlad goboleed ee koonfur galbeed galmudug iyo shabeelle iyo gobolka banaadir taas waxay caddeynaysaa in caqabad dowlad goboleedyada xaggooda ay weli jirto ayana waxaan ku bogaadinaynaa inay qeyb ka noqdaan gacanta ka geystaan dastuurkan siyaasado isku diidan yihiin madaxda sare aysan dastuurka caqabad u noqon dastuurkan gacan buu u baahan yahay in la siiyo adduunka mar alla markii waddankaanay horta meesha uu ka yimid indhaha in laga xirta maaha dalkan wuxuu ka yimid waddan burburay oo tanaasulaad dhacay oo maalin walba mar carta lagu sameeyey oo imbagaati lagu sameeyey oo halkan haddana lagu qabtay intaasoo doorasho ayay soo martay intaasna waxay u imaanaysay waa wada shaqeyn iyo dalka oo loo naxo dastuurkaasaana marka dastuur horta waxa ku qurux badan yahay sida aan guddigayga dastuurka u sheegay dastuur aan cidinala lahayn oo annaga aan leenna dadka dhis samaynayana ilaa ugeed hoostiisna aan ku dhisanne faragelinta ah iyo maaragtay dhaqaalo kale aan loo rabino geeleenna iyo arigeenna aan u cunno oo annagu aan wax maskaxdeenna keliya ka yimid aan ku samaysano baa dastuur noo noqonaya dastuur geesahana laga haysto dastuur nooma noqonaa dastuurkaana waa mid dhinacyo badan gacanta loogu jiro waxaana anfici lahaa intaa waqti uu naga lumiyey nagama lumiyeen haddaan annaga keliya aanan cidna la magangelino aan geed hoostiis la tagno oo waxa dalkeenii dadkeenna anfacaya aan kaga shaqeyno kaasaa dastuur noo noqonaayo nana anfacayo oo aan dad ilaahay qani ka dhigay oo xoolo siyaanaayo maalinba meeshaan tagna aan arigeenii geeleenna ku qalan horta kaasaa dastuur noqonaya dastuur dhinac laygula dhegan yahay oo fundrase aan laygu siinayo oo nin walba talo ku darsanayo ha heshiinina hana diririnina lagu qoraayo nama anfacayso marka kaasi dan nooma aha haddii tan labaad waxaan ii sheegayaa madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa loo dhiibay calankii iyo waxaa loo dhiibay dastuurkii hasha ninka isagaa ku tumanaayo isagiibaana waxaad leed maxaa eedda noo wada saaraysaa madaxweynaa eeddan iska leh dastuurkan inuu ilaaliyo loo dhiibay maalintii la dhaarinayo kitaabka loo dhiibay
waxaa loo dhiibay dastuurka iyo calanka loo dhiibay. Cabdi Casiis, Cabdi Rahmaan Xasan, Cabdi Ciise Haykal, Raadiyaha iyo Television City, magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan ku soo afmeerinaa warkeenii habeennimo ee TV-ga City FM xarunteeda magaalada Muqdisho. Warkana waxaan la socodsiinayaa anigu Cabdi Casiis Haykal, dhanka kamerada waxay ahay saaxiibkay Cumar Yuusuf. Intaan warkan wadkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.